Assalamu alaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filim Ruushiyaan qiyaali iyo boqortooyo isugu jira oo lagu magacaabo Last Warrior. Waxaad noo soo qortaa iskoolkii aad yaraantaadi dhigan jirtay ama aad hadda dhigatid. Daawasho wacan. Bilowga filimka waxaana la tusayaa kaynta sixirka, halkaasuu nin dhex ordaayo. Ninkaasna waxaa la oran jiray Aliyuusha. Kadibna Aliyuusha waxaa ka soo hor baxday boqoradda, waxayna asaga ka dhigtay dhagax iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda. Intaa kadibna meel ayay ku xirtay. Boqoradduna waxay danaynaysay inay hesho qasriga sixirka. Aliyuushana wuxuu ogaa arrintaas, wuxuuna rabay inuu ka hortago inay meeshaas tagto. Intaa kadibna boqoradda waxba muusan u sheegin, sidaa darteedna waxay ka dhigtay dhagax, halka Aliyuusha saaxiibkiis uu ku guulaystay inuu goobta ka baxsado asagoo isku tuuraya biyaha. Dhanka kale waxaana la tusayaa boqoradda oo dad badan ka dhigtay dhagax iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda. Kadibna waxaana la tusayaa Ifaan, wuxuu ahaa sixiroole wax qoys ahna ma lahayn tan iyo caruurnimadiisii. Arrintiisana gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Ifaanna wuxuu dadka ku madadaaliyaa sixirkiisa asagoo u soo bandhigaya xirfado kala duwan, taasina waxay ahayd shaqadiisa. Intaa kadibna Ifaan markuu guriga ku soo laabtay wuxuu la kulmay naag waayeel ah, waxayna u sheegtay inay mar dhow aadi doonto caalamka sixirka. Intaa kadibna Ifaan wuu iska indhatiray islaantii waayeelka ahayd hadalkeeda, wuxuuna gaaray gurigiisa. Gurigana keligiis ayuu ku noolaa, waxaana jirtay gabar jaariyad ah oo guriga u hagaajin jirtay marka uu ka maqan yahay. Intaa kadibna wuxuu la kulmay naagtii jaariyadda u ahayd, waxayna u sheegtay in gurigeeda ay balaag energy ku aragtay, ninkeedana uu sixirkaas dartiis u qiyaanayo. Intaa kadibna Ifaan wuxuu gurigii u adeegsaday sixirkiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu ka saaro energy-gii asagoo adeegsanaya sixirkiisa. Naagtiina waxay asaga siisay lacag badan. Maalin maalmaha kimidana Ifaan waxaa la soo xiriirtay naag dhakhtarad ah markay maqashay inuu sixiroole yahay, waxayna asaga u sheegtay in bukaankeeda uu yahay gabar yar ayna muddo dheer koomo ku jirto. Dhakhtaraddana waxay isku dayaysay gabadhaas inay miyirkeeda dib u hesho. Gabadhaasna daawo walba oo la siiyo waxba way ka tari waysay. Dhitooraysadiina waxay Ifaan weydiisatay inuu sixirkiisa u adeegsado si ilmaha yar ay miyirkeeda dib ugu hesho. Intaa kadibna Ifaan wuxuu arkay ilmihii yaraa, wuxuuna ka muujiyey rajo xumo. Kadibna goobta ayuu isaga tegay asagoo aad uga xun ilmaha yar dhibaatada haysata. Intaa kadibna Ifaan wuxuu xasuustay caruurnimadiisa markii uu ku noolaa xerada agoonta. Caruurtuna waxay asaga ku xireen qol ayagoo ku maadeysanaya. Intaa kadibna wuxuu furay armaajada asagoo furayaasha uu haystay midba mar ku baraaweynaya. Ugu dambayntiina wuxuu helay furihii saxnaa, meesha ayuuna ka baxay. Dhanka kale waxaan lala tusayaa Ifaan oo fadhiya maqaayadda, waxaana u yimid ninkii qabay naagtii jaariyadda ahayd. Ifaanna wuxuu fahmay ujeeddadiisa markuu arkay ilaalada la socota. Intaa kadibna goobta ayuu isaga baxsaday asagoo tubo weyn oo meesha ku taalay dhex galay. Arrinta layaab kalese waxay ahayd in dhinacii kale uu ka dhacay ay ahayd kaynta sixirka. Markuu meeshaas gaarayna Ifaan aad buu ula yaabanaa wax walba uu meeshaas ku arkaayo. Intuusan waxba fahminna waxaa meesha yimid nin, wuxuuna ahaa ninkii aan bilowga filimka ku soo aragnay, kaasoo ka baxsaday boqoradda. Wuxuuna Ifaan u sheegay inuu hadda joogo caalam kale, sidoo kalena wuxuu asaga u sheegay in waalidiintiis ay asaga ka codsadeen inuu qariyo yaraantiisii. Ifaanna ninka odaga hadalkiisa waxba wuu ka fahmi waayey, wuuna yaabay markuu arkay baliisha sixirka. Ninkii odaga ahaana baliishii wuxuu siiyey Ifaan, wuxuuna weydiistay inuu badbaadiyo qasriga sixirka. Intuusan Ifaan odagii waxba weydiinna, fallaar ayaa lagu toogtay meesha ayuuna ku dhintay. Intaa kadibna waxaa meesha yimid dagaalyahanno fardoolay ah, waxayna qafaasheen Ifaan ayagoo u kaxeeyey qasriga boqorka. Kadibna waxay horgeeyeen boqorkii. Boqorkuna waxba muusan yeelin Ifaan markuu arkay faraantiga gacantiisa ku jira. Intaa kadibna boqorkii wuxuu Ifaan u sheegay inuu yahay walaalkiis, wuxuuna ayaga ka lumay caruurnimadiisii, aad ayuuna ugu farxay markuu dib u helay. Intaa kadibna Ifaan waxaa la kala baray dadkii meesha joogay. Intaa kadib boqorku wuxuu Ifaan la kulansiiyey boqoradda, taasoo aan ku soo aragnay bilowgii filimka iyadoo sixraysa Aliyuusha. Intaa dabadeedna boqoraddu waxay kaxaysay Ifaan si ay u soo kala barto qalcadda, balse si xariiftinimo leh ayay asaga u xirtay iyadoo xabsiga dhigtay.
intaa kadibna ifaan wuxuu xabsiga kula kulmay nin lagu magacaabo kushi, kaasoo xibnaha jirkiisa oo dhan ay baraf qariyeen. Ninkiina ifaan wuxuu ku yiri waan ku garanayaa, ifaanna wuxuu asaga weydiiyey qofka uu yahay iyo meesha uu ka yimid. Sidoo kale ifaan wuxuu ninkii weydiiyey sababta meeshaan asaga loo keenay. Ninkiina wuxuu asaga u sheegay inuu yahay wiilka Aliyosha, waana sababta meeshaan loo keenay. Intay wada sheekaysanayeen labadoodana xabsiga waxaa la keenay maxbuus kale, waxayna ahayd Naagsi Xiroola ah. Intaa kadibna ifaan wuxuu ninkii weydiiyey sida uu ugu laaban karo adduunkii uu ka yimid. Ninkii barafka ku xirnaana ifaan wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay si uu ugu laabto adduunkii uu ka yimid seefta sixirka, wuxuuna sidoo kale u sheegay in seeftaas keliya uu isticmaali karo wiilka Aliyosha. Qofkii seeftaas helana wuxuu noqonayaa qof aan weligiis dhimanayn. Habeenkii markay dadku seexdeenna xabsiga waxaa timid gabar dagaalyahanad ah. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabi jiray Nalsi. Intaa kadibna waxay ku guulaysatay inay suuxiso dhammaan dadkii xabsiga joogay iyadoo sixirkeeda u adeegsanaysa. Intaa kadibna Nalsi waxay sii daysay ninkii barafka ku goodoonsanaa. Kadibna waxay sidoo kale sii daysay ifaan. Ninkiina wuxuu ifaan weydiistay inuu ayaga raaco maadaama uu rumaysnaa inuu caawin doono ayaga. Intaa kadibna ifaan wuxuu soo qaatay shandad meesha taallay, si lama filaanana waxaa u garaacmay gambaleelkii. Kadibna ilaaladii ayaa goobta yimaadeen, Nilsina waxay ka guulaysatay ilaaladii. Dhammaantoodna waxay ku guulaysteen inay goobta isaga baxsadaan. Dhanka kale, boqoraddu waxay ogaatay inay dadkii xabsiga ku jiray ay dhammaantood goobta ka baxsadeen, waxayna u dhaqaaqday siday u soo qaban lahayd iyadoo meel kasta ka raadinaysa. Maalintii xigtana boqoraddu waxay arrintaas u sheegtay boqorka, boqorkuna ma ogeyn in boqoraddu ay walaalkiis xirtay. Intaa kadib boqorku wuxuu dareemay xumaan markuu maqlay in walaalkiis uu caawinayo ayaga cadowgooda. Dhanka kale, ifaan, Nilsi iyo Kushii waxay gaareen qasrigii sixirka. Gaaritaankooda meeshaasna waxay dhibaatada ku sii kordhinaysaa ifaan. Markuu guriga gudaha u galayna dab ayaa ka kacay. Sixirkii meeshaas yaalay oo dhanna wuxuu noqday mid buray oo aan waxba tarayn. Intaa kadibna Kushii wuxuu ifaan u sheegay inay raadintooda horay u sii wataan ayna sii socdaan. Ifaanna wuxuu ku raaxaysanayay safarkiisa. Dabadeedna waxay gaareen meel hara ah, waxayna meeshaas kula kulmeen sir ilaaliye. Nilsina waxay isku dayaysaa inay soo jiidato makhluuqaas, balse Nilsi dib ayay uga carartay markii ay ogaatay in makhluuqaas uu u ogyahay sida raha oo kale. Saaxiraddii ayaga la socotayna waxay isku beddeshay gabar qurux badan. Intaa kadibna sir ilaaliyihii wuu ka helay ayada, wuxuuna ogolaaday inuu caawiyo ayaga. Boqoraddana waxay fariintaas la wadaagtay boqorka. Intaa kadib waxay gaareen meel god ah, waxayna meeshaas ku arkeen makhluuq weyn oo hurdaayo. Kadibna ayagoo wax dhibaato ah u geysan ayay ka sii socdeen. Dhanka kale, ifaan taleefankiisii ayaa wuxuu bilaabay inuu soo dhaco. Makhluuqii weynaana wuu soo toosay, wuxuuna bilaabay inuu weeraro ifaan. Nilsina waxay makhluuqii raha u ekaa ee la socday ay ka codsatay inuu caawiyo ayaga, balse wuu baqay. Balse ifaan wuxuu ogaaday inuu makhluuqan yahay naag, wuxuuna bilaabay inuu u heeso asagoo u qaadaya hees cajiib ah. Waxayna heleen waqti ay goobtaas kaga baxsan karaan, meeshii ayayna isaga tageen. Markay horay u sii socdeenna waxay gaareen hara kale. Kushiina wuxuu makhluuqii raha u ekaa ee la socday uu ka codsaday in makhluuqa raha u eg ee biyaha ku jira inuu xakameeyo, si ay dhammaantood si fudud uga gudbaan harada. Dhammaantoodna waxay sidoo kale ka cabsi qabeen in kalluunka meeshaas ku jira uu waxyeeleeyo. Intaa kadibna Nilsi iyo Kushii waxay bilaabeen inay murmaan. Kadibna Nilsi way baxday oo goobta ayay isaga tagtay. Kushiina wuxuu bilaabay inuu sheekadeeda uga sheekeeyo ifaan markay baxday kadib, wuxuuna u sheegay in boqorku uu jeclaa Nilsi, balse boqoraddu ay aad uga masayrtay markay arrintaas ogaatay. Kadibna ay boqoraddu ka aargoosatay qoyska Nilsi iyadoo ka wada dhigaysa harre. Sixiroolihii ayaana dadkeeda ka caawiyey inay dib u noqdaan bil'aadan, wuxuuna ka furfuray sixirkii ay boqoradda ku xirtay. Intaa kadib ifaan wuxuu dareemay xumaan markii uu maqlay qisada Nilsi. Kadibna ifaan Nilsi wuxuu hadiyad ahaan u siiyey bakayle, balse way ka shakisay wayna iska tuurtay. Markii uu dhulka ku dhacana wuxuu isku bedelay bakaylihii boqoradda. Intaa kadibna boqoradda iyo ilaaladeedii ayaa ayaga hareereeyeen.
si ay ayaga uga baxsadaan waxay ku boodeen ceel waxayna ku xannimeen ceelka salkiisa. Wax yar kadibna waxaa meesha yimid harrihii. Markuu saaxiradda arkayna aad ayuu u carooday, waayo sixiroolaydu waxay qiyaantay ayaga waxayna kala safatay boqoradda. Si lama filaan ahna waxaa ayaga u caawiyey makhluuqii. Intaa kadibna asaga iyo boqoraddu way iswajaheen. Ugu dambayntiina boqoraddii waxay ka guulaysatay xayawaankii raha u ekaa. Intaa kadib waxay heleen dariiq kale oo ay goobtan uga baxsan karaan. Ifaanna wuxuu doonayay inuu dib ugu laabto adduunka, balse Nilsi arrintaas kuma faraxsanayn sababtoo ah waxay jeclaatay Ifaan. Maalintii xigtay markay soo tooseen waxay ku soo baraarugeen boqoradda iyo ciidankeedii oo dul jooga. Kadibna Nilsi waxay la dagaashay ilaaladii goobta ayayna isaga baxsatay. Dhanka kale boqoraddu waxay qafaalatay Ifaan wax yar kadibna wuu ka baxsaday boqoradda intay u sii waday qasriga. Intuu waddada ku sii cararayayna wuxuu gaaray meel seefo badan ay yaalaan. Isla waqtigaasna waxaa ka daba timid boqoraddii oo way soo weerartay iyadoo u adeegsanaysa sixirkeeda. Intii lagu guda jiray waqtigaas Ifaan wuxuu helay seeftii sixirka ee awoodda badnayd, wuxuuna si fudud u soo afjaray boqoraddii. Kadibna seeftii wuxuu ku wareejiyey Kushii. Kushiina wuu qiyaanay asaga, wuxuuna doonayay inuu seefta u adeegsado boqorka si uu dhagax uga dhigo. Intaa kadibna waxaa meeshaas lagu ogaaday in boqorku yahay maskaxda ka dambaysa shirqoolkan. Wuxuuna Kushii damcay inuu weeraro boqorka isagoo adeegsanaya seefta, balse boqorkii ayaa qiyaanay Kushii markuu doonayay inuu weeraro. Nilsi ayaana meesha timid, seeftiina waxay ku tuurtay meel fog. Intaa kadibna Ifaan ayaa seeftii qaatay wuxuuna kula soo laabtay adduunka. Kumana uusan faraxsanayn inuu dib ugu soo laabto adduunkan, waayo wuxuu ka fikirayay Nilsi, mana aaminsanayn inuu ka dheeraan karo. Mar kalena wuxuu dib ugu soo laabtay caalamkii sixirka. Dhanka kalena waardiyayaashii ayaa soo qabtay asaga, waxayna hor keeneen boqorka. Boqorkuna wuxuu rabay inuu u dhammeeyo asaga, balse Ifaan ayaa si lama filaana xabad ugu toogtay boqorka, laakiin waxba kamaysan tarin. Intaa kadibna boqorku asna wuxuu doonayay inuu soo afjaro Ifaan, laakiin si lama filaana waxaa meesha u yimid Dragoon. Dragoonkiina wuxuu caawiyey Ifaan, isla waqtigaasna wuxuu xabsiga ka sii daayay Nilsi. Nilsina waxay Ifaan u sheegtay haddii uu jebiyo ukunta sixirka in boqorku uu meeshaas ku baabi'i doono. Intaa kadibna boqorka iyo Ifaan waxay bilaabeen inay isdagaalaan, Ifaanna wuxuu adeegsanayaa seefta. Dhanka kale boqoradda iyo Nilsi ayaa sidoo kale ayagana dagaalamaya. Ifaanna intaa kadib wuxuu ogaaday boqorka iyo boqoradda inay aabihiis dhagax ka dhigeen oo ay xabiseen. Intii waqtigaas lagu jirayna Kushii wuxuu seeftiisa u isticmaalay inuu ukuntii sixirka ahayd kala jaro. Kushii iyo boqorkiina sidaa darteed way baabeen. Boqoraddiina goobta ayay isaga baxsatay. Boqorkii markii ay soo afjareenna waxay soo daayeen dhammaan dadkii xabsiga ku xirnaa. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa Ifaan aabihiis. Ifaan iyo aabihiisna aad ayay u qiiroodeen markay dib u midoobeen. Ifaan wuxuu go'aansaday inuu aabihiis la noolaado, intaa kadibna wuxuu guursaday Nilsi. Maalin maalmaha ka mid ah Ifaan wuxuu dib ugu soo laabtay adduunka, wuxuuna daaweeyey gabadhii yarayd ee muddada dheer koomaha ku jirtay. Intaa kadibna gabadhii way fiicnaatay. Filimkeenina halkaas ayuu ku soo dhammaaday daawadayaal. Daawade, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena laag saar, channelkeenana ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.